faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxay qarax gaari oo maanta barqanimadii ka dhacay agagaarka isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa, kaasoo ku qor qaraxay afaafka hore ee bar ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka garoonka diyaaradaha ee Aden Cade, in ka badan 15 qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa isugu jira askari iyo dad rayid ah oo ku sugnaa meesha uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa burburiyay dhismayaal ganacsi oo ka ag dhowaa halkaasi. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baabuurka qaraxay noociisu ahaa Toyota Noha. Qoraalkan lagu daawacay bogga Facebook ee taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku dhinteen dad isugu jira askari iyo shacab. Abaaro 10 iyo barkii subaxnimo ayay ciidanka amniga ka hortageen baabuur noociisu yahay Toyota Noha oo doonayay inuu xoog ku maro checkpointiga ku yaala kilometer 4 halkaas oo ku qaraxay, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhabarka u dhigatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameedkeedu ahaa kontaroolka ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada iyo dilalka ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, wararka Star TV.